وحددك الصوماليين لسو درسي حلس أدعوس حدي سند كهر بلا كهر أين الله تعالى إني أباره إي بيلاان إسبدل كان أدوينها كس عدا إي خاصة إسبدل كعملة وحو كاني إن مانتا دتكي شلي لوبي داميني أم أباره لا تعالى دنيا دود إي حوله دود إي غوبا إن مانتا هلس وكشيران دادد إي الروبب إي بي بحضو حليس قلي نفتودي حليس قلي دنيا دودي حليس قلي دقانكودي دنيا دا اما حنو قدان داد بيرو قدان ايه او بيرلي ايه سيد دقان ندا لوق جوبالان قودهان دقان ندا كونفور قلبات ايه هرشبال حلدبان ندو هل كان حلدبان امنا اينا لتشوكتا او وربحين نقسيني سيحارة دا اكسو قيهين داد كمقارة دا لوق قدقان oo maantada aan joogno saacadda aan joogno boqolaal kamera dadkii ay halis ugu jiraan inay naftooda ku waayaan biyo baxdada iyo daaradka ka imanaya meelo kala duwan ee webiyadii Tandafi waa arrin xanuun badan leh waa arrin dawladduna intii karankeeda ay in badan ka digtay ka hawlgashay مواطنين الصومالية إلى عد إيه تي في إيه آلد إيه حبول بلغو قاعد كرو حق تولو لو داقي أي أن درسه دادك الصومالي دو دروفها أدقي كنو ليهين وحي كلفت إن فرب بداني إن آني دق چلقو سين وقفك أما أو بيرتي إلى شان أيو أما أو قرقي دقنك إلى شان أيو حد لكن لكتو چينيقي دافتي حليس بان أياشرته وحنحرير لصميني مسؤولين تحاولها نقوي قمان كسوغان مامو القوبلة ديادة وحنقول هذا الناي مدح ده وقص الرئيسة قوبلة دان قاركود دادال بدن أيا اللي قوشرا بلوغو أهورين أي نشار حنو أرنتان محيطها وحكهر لدونا أقوني هنده أرنتان كوحيل دير لكن أرنتان ليرا هذا النينو أدوينها ملا بدن كساميسي اللي بيوحي كدا عي آتي في يد كدا ونيسين أرهن لمدا أيا إلى هي هي نجسة ما تبحية السجا أود له كسو وجهن جيجا الصومالية هرد عيدين أي نو أرجنا وححد الله لحقيقنا يا إن دت كصومالية وحي الله أي دمشق كشرت الله دوري التوقف أنت لحقيقنا يا أي سو قادين وكسو قادي دقان نكال الدوان وكمدة دقان ده شبالان سيرا دولو باردير غربهاري لوق بوردوبو إلا إيو شمامي وحال حقيقنا يا إن قويسس بلاداني إيو بلشوين دمي أي قودو سيهين ميالها لوق ليير هذا وكالي والله بدل نعبة بيه أي كحيقان oo doonyo lo kareenaya hadda waxaanu ka baarandegayna bal sidee helicopter wax loo heli kara sidee doonyahan la buufiyo loo heli kara hawlo fara badan ayaa miiska noo saaran walaalayaal waxaan khaasatan ula hadlayaa dadka Soomaaliyeed gurmad orta Ilaahay baa inoogu filan oo aynu gurmad ka sugeynaa wax tar iyo taakulana dadka Soomaaliyeed wayna iyagu isku tashadaan dowladoodana ku tashadaan intii wax haysataana ay intii wax yeelowday ay caawiso deegaanada kale ee Jubaland baan idin dulmaray iyana wax yeelo baan ay soo gaadhayso soona gaadhay siyaabo kala duwan waa deegaanada ka tirsan Koonfur Galbeed waa qasax dheere waa Dinsor waa meesha la yiraahdo Baydhabo naftarkeeda waa buur xakabo oo dadku intay beerihii fasheen ay sugeeyeen dhawaan inay u soo go'aan laakiin ay beerihii dhamaan qariyeen roobab gaadhay ilaa mitir mitir iyo bad waxyeelada dhanka xagga food security ga
iyo cuntadii dadkaasi ay ku noolan lahaayeen xilliyada soo socda ay soo gaarsiinayso lama maleyn karo. Weli waxaynan ka hadal dhanka caafimaadka iyo waxaan loo yaqaano foodborne diseases, waterborne diseases, cudurrada ku fida ee faafa marka biyaha iyo wasakhaha kale ay isdhex galaan oo halka cudurro faafaya ay ka dhashaan. Go'doon nafwaa, go'doon xoolo baxa, beero la waayo, burbur guryo iyo deegaan, barakac go'doon iyo adduunweynihii iyo meelihii wax ka soo gaadhayeen oo ay ka xidhmaan bay dadkaasi halis ugu jiraan. Waxaa dadka Soomaaliyeed culimmadooda faraynaa inay dadka wax u sheegaan, u qaadhaamaan oo ay inta waxaysata faraan inay wax taraan dadka kale. Baac mushtariga Soomaaliyeed oo duruuf walba jirta dadkooda samata bixiya oo mar walba lagu soo ciiro xaggooda loo soo ergado, waxaanu leenahay mar kale ayaa gacantiinni loo baahan yahay. Ilaahayna waxaad haysataan buu idiin barakaynayaa markaad intiina madluumka ah ee duruufta adag ku nool aad wax tartaan. Intaa markaan kaga baxo, waxaan rabaa inaan hay-adda Sodma aad iyo aad u bogaadiyo. Bilo ayay arrintan ka hadlayeen telefishin, warbaahin, ilaacad iyo habab kala duwan oo bulshooyinka toos loogu tegayay. Luuq waa tageen, waana la soo falgaleen dadka, waana u soo sheegeen wax walba ka hortaga ka wacan. Waxaan rabaa doorkii aad qaadateen inaan aad idinku bogaadiyo. Laakiin waxa la yidhi faanoole fari kama qodna. Waxaa loo baahan yahay doomo, doonyo loo baahan yahay fara badan oo kala duwan, kuwa la buufiyo, kuwan kale ee samaysan in deegaanada la gaadhsiiyo. Waxaa loo baahan yahay cunto in la gaadhsiiyo. Waxaa loo baahan yahay biyo caafimaad qaba inay helaan. Waxaa loo baahan yahay dhar iyo aga dadka in la gaadhsiiyo. Dadku intay guuraan oo meelihii ay ku nabdooneen ka guuraan bay meelo qalalan oo aan waxba kaga horreyn tegayaan. Soomaali meel walbay joogto, dal iyo dibad, miyi iyo magaalo, maqrib iyo mashriq, hawl baa inala soo daristay. Sidii dhaqanku ahaan jirayna waa in loo heeliyo dadka inta dulman, xamoodina waxyeeladaasi inay webiga Jubba iyo agagaarkiisa ku kooban tahay, xamoodina inay dhulka beeralayda ah ee waterfall irrigationka laga isticmaalo ee Bay iyo Bakooli ay ku kooban tahay, xamoodina in webi Shabeelle iyo meesha la yiraahdo Beledweyne iyo Jawhar iyo Afgooye ay ku kooban tahay. Waxaa halis ku jira magaalooyinka ay ka mid tahay Dhuusamareeb, Burco, Hobiyo oo hadda halis qof baaba ku dhintay baa la lahaa, ilaa iyo Qardho oo roobabka iyo daaradka ka soo rogmada buuraleyda Itoobiya iyo dhulka kala duwan ayaa dadka waxyeeli doona. Wacyigelin iyo ka hortag bay nagu waajibtay, ka bacdina ku talagal iyo wax ka qabad bay nagu waajibay. Dadka Soomaaliyeed ha diyaar garoobaan, waa la abaabulayaa ummadda, culimmada la hawlgelinayaa, waxaa la hawlgelinayaa baac mushtariga, waxaa la hawlgelinayaa ardayda, waxaa la hawlgelinayaa ururada kala duwan ee samafalka. Beesha caalamku wixii inaga soo gaadho waynu arkaynaa. Adduunweynaha xaalado badan baa ka aloosan, waxaa laga yaabaa inaynan gurmad badanba helinay, bal inagu aynu isku tashanno.